leeyahay sidaan wax u garta ha loo garto ma lihiye laakiin dadka isqaadqaada ismahdiya hadday u malayaan mulki abukar keligeed in laga dhimanayo waa cusub naagtan sideetan jir afka le ka sheegatay oo waa laysla joogaa adduun wa haddu hor leeyahay ninba maalin uu leeyahay ninba maalin marka gruubka cuqdada iiga maqan re-ayayaasheeyo salaan allah idinku taalla oo weli alla waalid noo tihiin saana waalid ku tihiin wayska xaal adduun adduun cuqdad amno baby girl amno warid wana yota abowe abaayo naag aniga familkayga iyo walaalaha inta xale maxaa idiin soo dhahay thank you so much midin dhihino maydkayga maanta wuu aasan yahay hadda waan hadli karaa hooyo wax dhashaanaha aniga that is the only family I have in lifetime qofka maanta garan waayey geeriyaa gashay in abukar gacal usoo tacsiyey wacdal iyo wacda rasuul wanaag hayga soo raadsan warkayga waa cadi anan naag isqarisa ma ihi I don't fake it my emotion I don't hide it I don't you know bullshit around two way street way life-ka am I nice hell to the effing yes am I kind yes but ilmahayga aabahood aad dhintay naagta inta maqashay guri jiftay berri markay aragtay itrahda haddan kuu sheegaa yarta oo inta beenta iga ilaali ha igu soo fekerin aan ku dhaha ha igu soo fekerin you had friday to thursday to come or non come and you chose your right path you chose not to say that and don't act an idiot because idiots kana dul uma lihi so aad ka cereed waxa waaye around the world anu waa idin sheegay ilaa china ilaa iyo banderbeyle iyo guri ceeli matabaani cel cirfid oo mahadsantiin inta iga soo wacdiya hargeysa iyo burcaynta u dhexeysay iyo weliba jabuuti so what I'm telling you is in la iisoo tacsiyay I know you guys can see facebook but I'm talking about re melbourne re melbourne oh re melbourne salaam qofka iga helaysa idin sheega khadiije muuse iyo qofta la dhaho en haboon yaasiin inta kale iyo obviously walaashay leyla fargaabtaas ehel yar xabaanahay inta kale re melbourne oh gambar gaabana idinkugu fadhiya gambar gaaban geerinimaadan garana igel jira ku haboontay tiraanu maamaada ma aaminsani laakiin de haddaad u malaysaan kelikeli yaa qofna inuuna famil lahayn siciidiyaan loo soo qoslin hadhow iyo yaa mulka cadee wallaahi you know aniga hadhow wuu ma rabo maba I don't believe in oyin horta in allahu annaga ilaahan ka nimid ilaah u noqonaynaa laakiin dadka gartay magaalada jooga weliba magaalada melbourne dadka joogee dhagaha iyo indhaha iska xiraya you know hadhow rabo wallaahi maana maqlin dhahi doona hadda idin sheega maqal amaha maqlin I don't give a shit about anybody waa la isbartaa geeriyaa la isku bartaa dadka geeri isaga tagayaanaha maanta cuqdad qaba cuqdad allah idin caafiyada caafimaadka ilaah awoode kuwa inta joogana awalba iyo ma xisaabsaneen ani doolaan ahaa shan sano meelan ku jira carab madoobaan ahaa ninaa qofaan aqaana male qofaan uxumay qofaan uqdadaynay male garashadada dadkaa ogaawa aniga dadan ka aamusayoon edab iyo anshax iyo akhlaaq guri ka galowa kuwan maba isgaranaynaba kuwa inta jooga feerta wallaahi salaamu calaykum hadday dhahaan alxamdan taagana aniga bcaus all I know is just qof kastu waxaan aqsan yahay balaaya la dirirta subaxii aana marxaan taaganaa marka meel walba waxaa layihi meel in laga la-ayo haddaad tagto ishaa la istiraa geeri dadka guriga dadka isqariyayo banaanka hadhow markaa aragtiin ani yaa la iisoo qos anigo af weyna waa iska qoslaa qosalkaas hadhow iyo ku sirin ayaa lagu dhegdhegin kana aheedii kaara aheedii habrarey ayeeyo iyo eedo iyo don't even think about me don't waa inta i jecel xalaan aan dhahay waa mahadsantihiin laakiin intaan islahaa walaal waaye gacal waaye meelad wax ku wada cunteen ee reer melbourne ah mooye gaara idiin shuuran wallahi mulki alla dhaha weliba ehelkaygii arxabkaygii iyo meesha la wada degan yahay gambar gaabana idinkugu fadhiyaa marka yaan laydinka dhiman wareegataa waa adduunya wareegataa waa wareegataa ana haddaan dhinto iyo waxba been haya amaanin amaan waa ka dhama mulki alla dhaha I don't hide my feeling I just don't freaking hide my feeling. Habar yar. Ayayoy. Eedoy wixii soo wadayo. Ani waxaan taaganaa caawo. Alxamdu al-shukru al-mulku.